haraadigii jirkiisa ayaa laga dhex helay caloosha laba yaxaas. Sida ay shaaca ka qaadeen booliska Australia, dhacdo la yaab leh oo dalkaasi ka dhacday kadib markii haraadiga muwaadin Australian ah laga dhex helay caloosha laba yaxaas, ayadoona muwaadinkan la waayay xilli uu kaluumaysi ka waday biyaha webi ay aad ugu badan yihiin xayawaanada xamaaratada ah. Booliska Australia ayaa sheegay in ninkan oo 65 sano jir ah ay warbaahintu magaciisa ku sheegtay Kevin Dromit uu safar kaluumaysi ugu aaday waqooyiga Queensland waa waqooyiga bari Australia sabtidii lasoo dhaafay, waxaana ninkani safarka kaluumaysiga ku weelinaya qaar ka mid a dadka deegaanka. Sida ay sheegeen ciidamada ammaanka, kooxda safarka aheyd ayaa weerar kala kulantay laba yaxaas oo aad u waaweyn, balse waxa ay ku guuleysteen inay iska caabiyaan amaba ay iska difaacaan weerarada yaxaasyada. Goobjoogayaal meesha ku sugnaa ayaana sheegay in markii dambe ay maqleen dhawaqa ninka odayga ah kaasoo aad u qaylinayay markii ay goobta dhawaqa tageen ay ka warheleen balabadii yaxaas oo ninkii odayga ahaa cunay. Ilaalada kooxdani safarka aheyd ee ku hubeysnaa qorya ayaa markii dambe dhowr xabadood ku riday labadii yaxaas iyagoo halkaasi ku dilay. Mark Henderson oo ah sargaalka booliska aha ee loo xilsaaray kiiska ayaana dhacdadan ku tilmaamay mid musiibo ah, maadaama uu yiri ay haraadiga ninka duqa ah ay ka dhex heleen caloosha labadii yaxaas. Mark Henderson oo saxaafadda u waramaya ayaana u sheegay in odayga la cunay uu ahaa nin aad u wanaagsan, kaasoo ahaa agaasimaha maqaayad ku taala tuulo ka agdhoweyd goobta ay mashaqadu ka dhacday. Dhacdadan ayaa hadalhayn badan oo xoog ah ka dhex abuurtay baraha bulshada waddanka Australia. Twitterka ayaana lagu falanqeynayaa in hay halista ay markal dalxiisaya goobaha yaxaasyada iyo xayawaanada halaqiinta ee halista ay ku sugan yihiin inay ka waantoobaan dadka amaba ay feejignaadaan oo ay ka taxadaraan. Inkastoo qadarta ay 1000 sano ka weyn tahay, haddana dadka inta badan dalxiisa ayaa ah kuwo waqti fiican ku qaata meelaha ay ku dalxiisayaan iyagoo dareemaya nafis, laakiin laga yaabo inay kala kulmaan dhacdadan iyo kuwo kale oo ka xanuun badan oo dhibaato u keensata qofka. Abdiraxmaan Xasan Anteena ayaa qoray. Waa farsamadii iyo iskudubaridkii Maxamed Cabdiraxmaan Yangimoha.